juba mid ka mid ah labada webi ee Soomaaliya Itoobiya ayuu ka soo burqadaa marka uu marayo Doolow oo uu Soomaaliya ka soo galana waxa ku dara webi yaraha Daawo ee Kiinya in ka badan 100 kilometir ayuu dhex qaadaa gobolada Gedo Jubada dhexe iyo midda hoose dhamaan dhulka waxa ku nool dad noloshoodu ku tiirsan tahay biyaha webiga aniga maalinkan dhashay ilaa hadda biyaha san cabay webigan galaa waan ku qabaysanay webiga aad baan dabaasho waqaana asoo buuxaan galay weli intan aan qoosayaan hoos ka cabay biyaha marka sidaas darteed maadaama dameeshin aan ku noolnahay biyahaas ayagaan beeraha ku beerana ayagaan cabna ayagaan ku manaafacatana halka uu dalka ka soo galo ilaa barta uu badda kaga daro male meel bannaan webiga Jubba jinkiisu oo waayo hore ayaa la wada ootay wax soo saarka beeruhuna dalka iska daaye gobolka ma kaafiyaan subax walba waa u jarmaado maxamed sidii ay u kalihi jireen aabihii iyo awowihii oo beertan uga horeeyay tan ugu daaweyn waa 100 sano iyo xayay waayinkii oo amrigiisi dhowr uu ka mid yahay cambahan 100ka baarka ka jiray ayaa baalayaasha beerta ka muuqda si la mid ah beeraha kale ee ku yaal goboladan sanad walba dadka halka degan waxa ay abuuraan iniin hor leh laakiin si kastoo ay u biqisho horumar saas lagama gaaro 53 sano ya beer dhex taagnay yaal baan aha meelahan markaas beerta gacanta la soo qabanay beerta inta soo yaal gacan yar la yiraahdo gacan yar alaabta soo qaad waxaan kari inta soo qaad biyaha soo daay inta kan ilaa saacadan waan shaqeynayna ilmahan ay soo shaqeeyeen waa ku dhax jiraan iyaga hadda shaqada sii wad anaba sii gooyay hadda ilmihiisa ee hoosh wadaba ani waa ka sii daalay kolka waxa weyn oo hadda oo muuqaal ah ina ma jira laakiin waa nolol maalmeedi yaan haysana tab kastoo ay awoodeen waa ay ugu tabceen laakiin kuma tanaadin khubarada beeruhuna waxa ay u tirinayaan inay jiraan arrimo aan loo tababushaysan amnigii wadadii oo transportationkii ah een cilmi baaristi suuqi intaas oo dhano isku xiran oo meesha ka maqan ayaa suurta gelinaynin in wadanka ama beeralayda inay inta wax soo saaraan ay ku filnaadaan wadanka taasaa suurta gelinay baar kale oo ka mid ah buktooyinka faraha badan ee wiiqay wax soo saarka beeralaydina ay u arkaan buur kaga gudban hodantinimadooda waxa ka mid ah waxa tacabkoodana waxa waaye dhaqaale loo baahan markii fatahaad aad ku gasho oo tacabkayba waxa noqonayaa wax gadaal u dhacaya mar cayah mar fatahaad mar abaarti ee horta beerahii tacabkooda kor uu ka ilaahay waxa soo maray tagtooyin xusuus reebay oo ka dhashay dalagyo loo kal tirinayay oo laga cayroobay beeraha ku soo qasaaray oo aan ku waalan gaarnay oo dhibaato far badan laga soo gaartay hadda ka hor waxaan sameeyey beer baa ii baxday beertii basasha kartay markii basasha kartay waxba ii dhinneen ay fiican tahay ayaan seen soo baxay habeenkii waa hoyday subaxdii haddaan beertii imaaday webigii beerta isku mid waayay beeralaydu waa duul neg oo ay dhif tahay inay hayaamaan waxaana durbaankoodu sanqaraa marka la soo doogo waayeelku sidii uu waaberigii u jarmaaday ayuu ugu jiraa shaqada goor gaaban oo uu soo ruuxay ayaa la kala war qaadanayaa wiilashiisa waxaana la isweydiinayaa nin walba wixii uu tabcay maalintaas ilaa iyo calooliyow kuma hayo waqtigii tegay iyo waayihii aan laga gacan buuxsan beertan qarniga iyo barka jirtay ee saddexda fac kala dhexleen wuxuu se 60 iyo shan jirkani ka walwalsan yahay wiilashiisa furaha sugaya oo aan beeraha u lahayn cilmi ka badan midkii uu cunna wax dhaafsiisan ku soo saari waayay waana caqabad raggan sugaysa calafku se waayeelkadii Maxamed Xasan Dhalo degmada Baardheere ee gobolka Gedo.